بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو وناكسان داواد يالي دي لحان تيم با ميل كستود نغا داوان ايسان هل كان نوا حرون تر دحية تلفزيشن كا ستار تي في وكل اي هاي مقالة ده هرقيسا كسور دواد داواد يال واركي قلب نمو واركا نوا حايد نسع تسين دونا نيقو مصطفى محمد عمرا قد بدا واركا وقدار كرول نوا حكمي داواد يال مدحوينا سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو ايا سوكر ميري goob ay dadka ku daweerayaan dhaqaatiir ka timi Imaaraadka Carabta Xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo magaalada Hargeysa ku xiran waxaanay dhaliilo u soo jeediyeen xukuumadda Soomaaliland Buugga la magacbaxay afka hooyo waa hodan oo uu qoray qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Burco magaalooyinka Berbere iyo Boorama waxa laga bilaabay qaadashada kaarka cod bixiyayaasha taawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon leh hayeesha waxa ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa